السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصوماليات ميل وبد عالم كجوكتان، خاصة أمد الصوماليات مقومية الصوماليات كنول صومالي قلبيت أما لو يقانا كلين شنات أما لو يقال أوغاذينيا متكارتي دقوع waxaan ka xumahay oo ka tacsiyadanaya tobankii qof oo maanta ee dowladda federaalka Itoobiya uu hogaamiyay Abiy Ahmed oo Oromaa ee ku xasuuqday kuna burburisay dagaal cadna ku soo qaaday qowmiyadda Soomaaliyeed intii dhimatay Allah u naxariisto intii noolna waxaan leeyahay fariintan dhageysta kana dhiidhiya Soomaalinimadina kana faa'iideysta awooddu Ilaahay idin siiyay mideeyana awoodda aad leedihiin iskuna taga idinkoo kale xisbi iyo kala qabiil ahayn isku fiirino Soomaali ahaan isku fiirinayo midaan ka dhiidhiya waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xukunka hayay 4 bilood waxaa loo doortay April bishii 2018 4 bilood ayuu xukunka hayaa 4 bilood iyo 2 maalin 3 maalin ayuu xukunka hayaa saddex qalad oo waaweyn ayuu kula dhaqaa qowmiyadda Soomaaliyeed ee kalinka shanaad degto qodobka ugu waaweyn waan tirinaya ninkan asal ahaan horta aan wax yar biographigiisa aan ka faalloodo ninkan muxuu ahaa awal ninkan wuxuu ahaa nin madaxweyne ku-xigeen ahaa gobolka Oromada ismaamusho ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa wuxuu la dagaalay qowmiyadda Soomaaliyeed 2017 wuxuuna laayay xukuumadda asaga mas'uul ka ah maamul goboleedka Soomaali fara badan 2017kii wuxuu kaloo ninkan ahaan jiray hay'ad hadda ka hor dadka jaajuusto ayuu abuuray dowladda federaalka madaxu hay'adaas magaceeda la yiraahdo STIC waxaa la yiraahdaa Science and Technology Information Center dadku ayuu jaajuus jiray dadku jaajuus jiran waxaa ugu badneed qowmiyadda Soomaaliyeed oo ay nalaf sidoo kale wuxuu caburin jiray ummadda Soomaaliyeed una leen jiray sidoo kale ninkan waa nin naceeb ummad u Soomaali qof caan ku ah waana mid hadda asagoo 4 bilood joogo oo qaladaadka waaweynka ummadda Soomaaliyeed oo galay ninkan ogaada kama duwana madaxweynayaashii iyo boqoryaashii hore Itoobiya soo maray boqolkiiba sano la soo dhaafay oo kulligood ahaa dagaalka koowaad ee ku qaadaan qowmiyadda Soomaaliyeed Menelik Haile Selassie Mengistu Mele Zenawi iyo Haile Selassie dhamaantood oo ahaa Tigray Amxaar wada ahaa haddana ninkan Oromada wuxuu raacay jidkii madaxdii ka horeysay Itoobiya oo ahayd in Soomaaliyeed la laayo la caburiyo lagu duulo ciidan dowladda federaalka loo adeegsado oo mataqaana cad la gumaado dagaal cad oo qaawan oo ku qaaday sidoo hadda xukunku uu qabta 4 bilood saddex qalad oo waaweyn ayuu ummadda Soomaaliyeed oo ku nool kalinka shanaad ka galay midda koowaad 600 oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay Mooyaale waxaana dilay Oromo hub ka soo qaadatay dowlad goboleedka oo asaga madaxweyne ku-xigeen ka ahaa 600 oo Soomaaliyeed meel ku gumaadeen iyo magaalooyin badan kamuu hadlin muu xirin muu dhaleecin dowladda federaalkana muu u dirin taasi waxay u cadeynaysaa inuu raali ka yahay kuna qanacsan yahay gumaadka lagu haayo Soomaalida oo rabo Oromada inuu ku salbalaariyo kalinka shanaad Soomaaliya ayagoo weligood alla sheegin jiray inay Soomaaliya leeyihiin midaas waxay ku cadeynaysaa dhul balaarsi inay Oromada bilowday ee ku qiilaayeen dhulkan waxaa la Oromo Soomaali ma waana ka kicinayna 600 qof oo la dilay magdhow lagama siin ilaa hadana dowladda federaalka wax kama dhihin qodobka labaad waa Abiy Ahmed qaladka uu suubiyo waxa kamid ah 2-3 bil kahor markuu Mareykan imaanayay uu ku wareegay wuxuu khudbad ka jeediyay asagoo la hadlay Itoobiyaankiisa iyo Oromadiisa iyo Amxaaradiisa wuxuu yiri shidaalka laga helo kalinka shanaad waxaan gobolka Soomaalida siinaynaa 5% ilaa 10 boqolkiiba 5 ama ilaa 10% ayaan siinaynaa inta kale dowladda federaalka qaadanayso waxaana loo qaybinayaa qowmiyadaha Itoobiya haddaba constitutionka Itoobiya muxuu qabaa haddii shidaal laga helo 9 gobol ama 9 dowlad goboleed ee Itoobiya ka kooban tahay wuxuu qabaa sida tan haddii laga helo shidaal gobol maamul goboleed maamulkaas wuxuu xaq u leeyahay shidaalka laga helay boqolkiiba 40 boqolkiiba 60 waxaa qaadanaya dowladda federaalka halkan waxaa cad inuu duudsiinayo xaqa ee Soomaalida gobolkeeda leedahay waxaana marqaati kaaga tahay inuu asaga ku tumanayo sharciga Itoobiya ee suubistay uu qoran oo asaga ra'iisul wasaare ka yahay inuusan aaminsaneen sababtoo ah Soomaali daciif ayaa nahay shidaalkeeda ayuu rabaa inuu dhaco halka
mataqaana madaxda Soomaaliya ama goboleedkeedana ee leedahay maya boqolkiiba 40 aan leenahay waana midda keentay isku dhacaan saddexaad qaladka saddexaad uu Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu galay waa in uu ciidamo military ah maanta uu ku soo duulansiiyay jigjiga labadii saac oo subaxnimo dadka hurdaan oo jigjiga nabad tahay in inta ku soo duuleen baarlamaankii maamul goboleedka madaxtooyadii iyo ummadii dileen 10 qof oo Soomaali ahna ee halkaas ku gumaadeen ee ku dileen waa xaq dhac waana marag kaaga dhigaysa inuu ninkan necib yahay Soomaali shalay waxay mooyaale maantana waa jigjiga barina waa halkee wuxuu cadeeyay inuu rabo inuu ku fiiqo dhulka Soomaaliyeed ee Oromada militariga maanta imaaday jigjiga badankood waxay ahaayeen Oromo waxay ku hadlayeen luqadda Oromada taasi waxaa cadeysay warbaahinta dhan iyo mataqaana military Amhara wuxuuna rabaa ninkan inuu keensado maamul kale ka amar qaato taas waxaa daliil ku ah boqor Haile Selassie markuu talinayay waxaa gobolkan uga talinayay Soomaali asaga ka amar qaadato Mangista yimid waxaa gobolkan uga talinayay Soomaali ka amar qaadato Mala Zanaawi waa yimid waxaa uga talinayay gobolkan Soomaali ka amar qaadato ummadeeda leyso Cabdi Ilaya kamida haddana ninkan wuxuu isku dayaa inuu ninkan hadda ka hor isku dhaceen markuu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa gobolka Oromada inuu bedelo uu keenso kuwa kale asaga uu u taliyo u yeeriyo dadkooda gumaado oo sharciyo waa isku mid raggan madaxda Etoobiyaanka ah boqor ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ahaadaan mar walba xukunka imaadaan waxay keensadaan dad ayaga daciifiina oo umatalo ummadooda gumaado waana midda ugu weyn haddaba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool kalinka shanaad maxaa xal ah waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee kalinka shanaad ku nool oo lagu qiyaaso 7 ilaa 10 milyan maalin walba 100 sano la soo dhaafo inaad ku jirtaan gumaad iyo xaqiino la inkiro iyo gobolkoo wax lii qaban waayo iyo ummadiino la isku diro oo meel walba imaada idin laayo maxaa xal ah haddaba 4 xisbi ayaa kalinka shanaad ka mataqaana siyaasadeeda ku loolameysa mid waa xisbigu Ilay Cabdi Ilay madaxweynaha maamul goboleedka hadda hogaamiyo oo Somali Democratic People la dhaho midda labaad waa ONLF oo taqaataan urur dagaalamo oo mataqaana oo jira ah midda saddexaad waa dulmudiin waa kuwa hadda uu rabo Abiy Ahmed inuu xukun ku wareejiyo oo diridhaba beeskooda ayaamahan dambe ku shiraayay oo Soomaali oo dhan ka kooban laakiin waa kuwa aanan haynin aragti dheer oo rabo kaliya inay Abiy Ahmed la shaqeeyaan kursi doonna ah kuwa kale waxaa la Siraaj afartaas waxaa laga rabaa inay ummadan Soomaalida inay iska dhaafaan xukun doonka iyo mataqaana dhibka ay ku hayaan inay aqligooda iyo maankooda iyo cuqaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda inay isku imaadaan mideeyaan u taliyaan ummadan Soomaaliyeed haddaba maxaa habboon waxaan kusoo gunaanad waxaan leeyahay waxa ugu habboon inay subiyaan waa article 39 oo constitutionka Ethiopia ku jira oo ah maamul walba ama dad walba waxay xaq u leedahay inay ka go'i karto dowladda federaalka Ethiopia waxaan ugu baaqayaa ummadda Ethiopia ummadda degan kalinka shanaad inay ka go'aan Ethiopia inay ku dhawaaqaan inay wadan xor ah yihiin Soomaali galbeed kaca midooba tafaraaruqa aad isku heesaan kala joojiya Oromo iyo Tigray iyo Amhara cadowgood ugu koowaad waa idinka ay idin yaqaanaan inaad siyaasiyiinteena mideysaan oo isku daydaan war maxaa xal u ah ummadan Soomaaliyeed boqolka dambe 10 sano uga tagnaa 100 sano dib ku jirteen iyo gumaad maanta ma ahan inaad u shaqeysaan kuwana Oromo u shaqeeyaan kuwana Amhara u shaqeyn jireen kuwana hadda joogana Tigray u shaqeyn jireen xal midaas ma aha ha u arkina waxaa la idinka rabaa inaad article 39 qodobka 39 constitution Ethiopia ku jiro dhahay inaad go'daan inaad ku dhawaaqdaan inaad xor tihiin oo aad go'daan oo aad wadankiina ama Soomaaliya ha ku darsataan ama ha ku darsadaan kaliya gooni isku taagtaan oo Soomaali galbeed la baxdaan oo midoodaan oo markaas afartiina ku shaqeysa xukunka u qaban lahaydeen in maangaabnimada aad iska deysaan la idin yeerinayo oo idin yeerinayso marna Oromo marna Tigray ay iska deysaan midaas ayaa idin kula talin lahaa kacdoon suubiya min jigjiga min diridhaba
min goday, min shilaabo, min qarbi daharo, dhammaantiin min dolow caddow, meel walba aad tihiin waxaad tihiin Soomaali. waddanka idinka ismaamula intuu idin maamuli lahaa ninii neceb oo asoo 4 bilood joogo idinku duulaan idinku bilaabay shalay mooyaale maanta jigjigana berina uu rabo inuu weli mataqaanaa uu qabsado militariga banaanka militariga jigjiga joogana waxaan u baaqaynaa inay ka baxaan. waxaan rabaa shacab fariintan dambe waxaan rabaa inaan u diro shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan iyo kuwa Soomaaliya ku nool, kuwa Djibouti ku nool, kuwa North Eastern Kenya ku nool iyo dowladda federaalka Soomaaliya وقامها عبد الله فرماجو إسماعيل عمر قيلي sidoo kale siyaasiyiinta North Eastern aadan ducaale aamina faarax macalin dhammaan siyaasiyiinta North Eastern inay dacwad ka qoraan dowladda federaalka Ethiopia iyo Abiy Ahmed igadna isku wacaan African Union tagaan ay dhahaan gumaad cad ayaad ku heesaa ummadda Soomaaliyeed iyo jinsiyadda Soomaaliyeed mooyaala 600 aad ku dhimatay jigjiga maanta 10 aad ku dhimatay midaas midaan u dul qaadan karna maaha dadka Soomaaliyeedna ma gumaadi kartid annaga ayay mataqaana isku jinsiyad aan nahay xaqna waxaan nahay inaan u doonno waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeedna meel walba inay dacwo qoraan caalamka tusiyaan in dowladda federaalka Ethiopia ee gumaad ku hayso ummadda Soomaaliyeed waliba Abiy Ahmed waa kan ugu daran oo ebid soo mara taasina waxa cadanaysa faralka oo dhaqsadiiba ku kacaayo faralka gumaadka ah ayaa asagii oromadiis ku kacayso oromo waxay rabtaa dhul balaarsi waxay rabtaa kalinka shanaad inay ku dhul balaarsto already berbere iyo boosaaso maalintii 1 qof soo gasho Soomaaliya midaas waa mid ay ka siman yihiin fadlan ummadda Soomaaliyeed hala kaco dowladda federaalka maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ismaaciil Cumar Geele iyo baaqan u diraayo North Eastern siyaasiyiintiisa aadan ducaale waxa weeye inay mataqaana igad shir degdeg isku keenaan African Union oo wacaan safaaradaha Ethiopia ee ku leedahay Soomaaliya iyo Djibouti iyo Kenya ee dhahaan enough is enough dhiig Soomaaliyeed amaanul baadaadiseen dowlad walba federaal oo nimaan jinsiyadana ay gumaadaysiin hal joojiyo in dhahdaan maaha inay iska aamusaan madaxda Soomaaliyeed oo mataqaana Djibouti iyo dowladda federaalka iyo Kenya joogo waa inay ka dhiidhiyaan una istaagaan ummadda Soomaaliyeed shacabka annaga Soomaaliyeedna waa inaan u dhiidhinaa oo aan mataqaana ummadda Soomaaliyeed u helinaa heeli hool taagnaa fariinta ugu dambeysana waxay tahay shacab weynaha ku nool kalinka shanaad Soomaali galbeeday midooba cadow ayay idin arkaan Oromo iyo Tigray iyo Amxaar maankiina ka saara kala qubnaan weligiin daba dhilif ha noqonina waa idinku 10 waad ka soo barateen daba dhilif hadda u hogaansama sida wadan ku noqon lahaydeen isku xoroon lahaydeen waad aragtaan dhibka Abiy Ahmed iyo ku hore idinku keeneen kaca oo ka dhidhiye Soomaalinimada tihiin fadlan fariintan faafiya gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee Djibouti dowladda federaalka iyo North Eastern iyo sidoo kale kalinka shanaad afarta xisbiyo ku loolamaysa inay midoobaan. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.